assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tusnika soomaaliyeed meel walba joogtiin waan salaamay waa allaahayga qaaligaayo nimankayn macanta qaawan hadda waa la jabshay hadda niyadda khayr u sheega hadda cundhufo aamigeygu uu sugan yahay aada iyo aada waa la iska dhabayaa aada iyo aad geesiyaashii inta ilaahay ka sokaysaan ku gumcaynay ee baabaca ciidankii baa galay aada iyo aada dhabarka laga jabshaan ileeyahay waa allaahayga qaaligaayo halka dan la helana waxa arkaysiin afta ka arkaysiin waxa weeyaan waa qori sheeda laga soo aanayo oo magaalada ku daadanayo ee iyakii idalaa waa la gudoonayey aabodsooyinka marka waa allaahayga qaaligaayo waxa beentan la buubuuninayo waxa aqbalina cundhufo aamigeygu sugan yahay dadkii joogay way iska joogaan wax ka baqday ma jiro marka waa allaahaygiyo waxa loo baahan yahoon hadda umad muslimka soomaali tihiin oo allaahaygaa tihiin oo jaarkiigii tihiin walaahaygiyo dadka gurmada dadkaasi inaan iskarab joogsano oo kacan wadajir wax ku goostaane wadajir inaan ku goosano ayaa loo baahan yahay cundhufona amigeyga uu sugan yahay cundhufo cundhufo hadda waa la iska caabiyey hadda iyakaa la jabshay haddaaba quriya laga furanaya beenni ma sheegay marka walaalahayga qaaligaayo cundhufo waa la qaatay lama qaadin cid waxa odhan kartana ma jirto waa been weyaan baraa bulshada wax dhex socdo miidiya waxa la soo dhigay waa been weyaan marka walaalahayga qaaligaayo dadka dheerigelin bixiya dheerigelin siiya marka walaalahayga qaaligaayo haddaad tihiin sagaalka degmooyin aa gashiin aad degan tihiin biki erar magacdooda mata taabsanaye laakiin noo gurmada noosoo gurmada walaalahay waa nii baahannahay mar walbaba waa nii baahannahay mar walbaba anigana waa noo baahan tihiin markaasi dadkaasi halkaa lagu hasuuqay ee bartaa joogo waa dadkeenni weeyaan waa dad deerkeenna ah hadda iyaka lasoo jibsho hadda heer cundhufo lasoo jibso dalel lasoo jibsho xaggee lasoo gaadhay beri baladuga ka faalloobal biki baa layman afdan baa layman erar baa layman gobolka city oo dhan baa la wala qabsan cid kaa kicinaysa ma jirto dowlad soomaaliyeed aaminsanta dowlad soomaaliyeed cid naga kicinaysan ma jirto walaalayaal marka gurmud baa u baahannahay inaan noosoo gurmatiin ifka waxa laisku yahay aakhira waxba laisku maaha marka la qatan yahay la qaawan yahay baka qayaama la taagan yahay xilligaas macid baa yaa u gurman waa maya iminka la noolahay marka noloshaas nagu soo gaadha dadku way nool yihiin saacaddani waa la iska dhabayaa iyaga gurmudkooga saa isku soo daba dhacaya marka xamashida caddaytay aan deganayd markaa la hadlo iyaga gurmudkoogu saabas isku soo daba dhadhaafaya markaasi annaka inaan noosoo gurmatiin maxaa nooga baay walaalayaal waa garan laadihiin walaalayaal noosoo gurmada haddaa ilaahay garanaysiin ummadda muslimka soomaaliyeed tihiin noosoo gurmada gurmadkiina mar walba waa u baahannahay mar walba waa u baahannahay dadkaasi meesha lagu hasuuqayo shayga meesha ku fuuq baxay ay arkaysiin waa shay deer ah deer hadduu jabana salaamo cadowga ku soo galay marka walaalayaal inaan isku daawan cadowgu dhul badanbuu naga soo weeraray waa jabhadiisii waa booliskiisii waa duyuugiisii waa shacabkiisii waa maleeshiyaadkiisii waxa anaga shan ba nagu soo weerareen annaga waa shacab masaakiina xoolo dhaqad ah saiska dhabayaan ba ka warma laakiin geesiyaal baana oo shafka u dhiganay maanta waa niga horjoognaaya sagaalka degmooyin iyo gobolka noosu gurmada gurma degdega u baahannahay marka walaalayaal dadkani baraha bulshada wax soo dhigaya in dadka niyada ka jibino waa maya cundhufo lama qabanayo lama qaban doonana markaasi walaalayaal dheerigelina siiya gurmud nooma baahannahay dadkaasi cunto iyo biyo u baahanyihin marka walaalayaal haddaa videogaga daawanaysa dad badan u sii gaarsiiyey sida cundhufo maanta cadow gacantiisa kuma jirto gacanta ciise ayay ku jiraan geesiyaashii baabaca duyuugii maleeshaadkeennii shacabkeenniiba ayaa ku jiro dagaalka si fiican wax dhimasha oo dhaawaca iminka lasoo sheegi kara ma jiro canfartiina waa la jabshay run baa nin sheegaya wax baraha bulshada dalahel waa la qabto cundhufo waa la qabto waa maya lama qaban cundhufo lama qaban gacanta ciisaha ayay ku jirtaa ee bikiyey afdamay gurmad baan naga helo casbuule gurmadaan naga helo kadib dadkaasi hadday mar jabaan oo la jabsho oo deerka uu dumo salaamo daadka uuna soo galay daadkaana waa canfar marka walaalayaal waxaa naga baahannahay gurmad degdeg ah ayaa naga baahannahay maanta waa loonahay beri laakiin ilaahay baa garanay beri inaa guulaysano naga guulaysanay war umaaya taasi laakiin maanta noolahay maanta loonahay maanta garab niga baahannahay wallaahi lacadiim ifka wax laisku yahay aakhira waxba laisku ma aha wallaahi lacadiim warka walaalayaal hadday uu videoga ni soo gaadho dadka kataad u sheergaraya gaadhsiiya cundhufo waa ciise ciise gacanteeda ku jirtaa markaasi canfar inay najabin canfar magaalooyinka iminkay qabsatay dhulkaay qabsatay saldhigyaday qabsatay waa laga saaray gacanteena ku jirtaa markaasi gurmad degdeg uma ubaahannahay dadkaasi marka waxaa loo soo gurmado garab buuxo ilaa beri subaxa ilaa iyo maanta iyo caawadanba waana sugaynaa inaana garab joogsatiin baa u baahannahay walaalayaal waan ii baahannahay marka haddaad dhiigaga tihiin war dhiigan ha damqado war jirkan hasu damqado war dirkaaga ha shaqeeyo marka walaal in la barkado oon meel la fadhiisto oo fadhi ku dirato fiican marka noosoo gurmada gurmad baa u baahannahay
gurmo degdeg ah ayaa u baahanahay aan noo soo gurmado cundhufa maanta aamigayga uu sugan yahay ciise gacantiida ku jirta insha allah waana guuleysanna markaasi midnima laga hadlay shirki caishaca midnimadii inaan meesha leyduween ciisow dhulma kale leedii waa waleedaa ciise waa ciise ninna caara ma dheero markaasi waa la haygiyo dhulkaasi way ninkaas kale maanta xoolahaaga haddaa soo dareerisatay oo keentay galbeedka city haddaa keenatay ma cid baa ka odhanaysa waa maya ciise dhulma kale leh war haddaa noo soo baryo tagtay ma socaan ka odhanna wax ka timiday bikiya ka timiday ma ka odhanna waa maya manaa ma noqonaysa weligaana marka walaalayaan tolkaaba dhex joogteen waanan dhex joognaa waa niga hoos dhimane na noolaysiiya mise waa niga quusannay oo nima soo gurmanino iska dhaha mid unbaa doonanaa bis marka walaalayaal laakiin waa laga qoomamayn doonaa waxaan waa laga qoomamayn doonaa wax laga qoomamaynayana inaan la samayn markaasi cundhufa maanta way noosha beri laakiin ilaah bay leedahay dalla hele maanta way noosha beri laakiin ilaah bay leedahay markaasi walaalayaal ha noo soo gurmado gurma deg deg aa u baahannahay gurma deg deg a ayaa u baahannahay ifka wax laisku yahay akhre waxba laisku maataana ogaada wadagan bidaar jarna ee cag jar laleeyahayna waalidkii waso awal arba raggiisa isagaa hor socdo maanta dameerkiisa ilaahay ka qaada isaga markaa fadhi ku dirarkan waalidkii waso haddaa maanta anaka ciidda afka nagu daro isaga kursigamu joogma inla tahay ciidda afka lagu daray markaasi luyugan maanta kaali weyn bay ciyaarayaan maanta ma kaali weyn ma qaadan ma odhan karno laakiin kaali weyn ku jiraan marka walaalayaal waxaan ii baahannahay maanta iga baahannahay gurma degdega ilaahay haddaa garanaysin ummadda nebi maxamed aad tihiin gurma degdega noga baahanahay canfar way iskaashatay gacma wadajir wax ku goostaan maanta anu haddaa ka dhex dira meeshaasi oo ani iska qoriga aan qaato ma gaari waa maya